waxay akhrinayaan aayada ka mid ah aayadaha Qur'aanka Kariimka iyo qolkii Eebbe. Waa caruur da'doodu aad u yar, waxayna hadda wax ku baranayaan qol 2 mitir isla markaana ka dhisan ood iyo dhabcan ama saxarada lo'da. Goobtan ardaydu ay hadda wax ku baranayaan waa goob ku meel gaar ah, walow halkii hore ay wax ku baranayeen laga soo baxsaday, sida uu ii sheegay macalin Ibraahim Maxamed Xaaji Khayre oo ah macalinka dugsigani. Anigu ah macalin Ibraahim Maxamed Xaaji Khayre, waxaan dugsi aan ku dhigahay meel oo maaragtay oo iska idlaah oo aan waxba ku turneen aan dugsi ku dhigi jiray. Haddana maaragtay meeshii waa laigu soo baxsaday, waxaan joogaa meel oo haysanaan joogaa, oo hadda aan rabo inaan oo dhul oo la isiiyey in dugsi laygu dhisa aan rabo. Caruurta dugsigani dhigata ayaa waxa ay isugu jiraan caruur waalidiintoodu aan waxba haysan iyo sidoo kale caruur agooman ah. Caruurtan waxa waaye in badan oo maaragtay oogaa yaraan isla jarnaa. Inta badan waxay ahaan jireen sidoodu waxay ugu soo mareen niman oo agoomanay u badan yihiin, oo markii hore qof oo igu soo barbaariyo igu soo waxeeyey oo waxay igu ahaan jiray. Haddana ninkii wuxuu yiri dhib uu iska sheegtay, wuxuu yiri aniga hadda ka baadi habu kuuma hay tabartayda intaanay la ekaatay uu yiri. Marka waxaan rabaa hadda ka baadi meel alle meeshii adiga aad sidii aad ilaahay waxa kugu siinaya kuleyba ilaahay yaqaan, laakiin aniga tabartayda intaanay ku egtahay uu yiri. Walaalaha muxsiniinta caafaha caalamka ayuuna ka codsaday macalin Ibraahim Maxamed Xaaji Khayre oo ah macalinka dugsigani in loo dhiso goobtan oo aad muuqaalkeeda arkaysaan oo ah goob bannaan, walow halka caruurta ay hadda Qur'aanka ku bartaan ay tahay goob ku meel gaar ah. Walaalaha muslimiinta ah, waxaan ka codsanayaa anigu ah macalin Ibraahim Maxamed Xaaji Khayre oo dhul oo la isiiyey in dugsi laygu dhisa aan rabo. Marka walaalaha muslimiinta, waxaan ku codsanayaa inaad dugsigaas inay si fiican ay igu hagaajiyaan oo ay dhisaan aan rabaa. Ardadii oo maaragtay oo meel ku meel gaar ah hadda ay meel ugu jiraan oo aan meelba aan haysanin ah hadda aan joognaa, marka waxaan rabnaa meeshaan oo haddana saanqodahadii iyo balaayadii iyo jiniga iyo wax walba ay isugu tageen in maaragtay oo la ii nadiifiyo oo dugsi laygu dhisaan rabaa haddii ilaahay yiraahdo. Intaasaan idinku codsanaya inay macnaha walaalaha muslimiinta inay si fiican ay wax igu qabtaan ilmahanna oo maaragtay ay agooman ay u badan yihiin oo fii sabiilillaahi maadaama aan waxa uu dhigaayo inay igu soo taakulayaan. Dacwadayaal, goobtan aad arkaysaan waa goob markaasi bannaan, misena iyada howl u baahan. Waxaad ku arkaysaan geedkan loo yaqaano geed yuhuud ama cali garoob. Shaqadeeda kadib macalinku waxa uu jecel yahay, maadaama hadda uu degan yahay meel markaasi ku meel gaar ah, in halkan loo dhiso caruurtiina halkan ay ku soo wareegtaan si qur-aankooda halkan ay ugu bartaan. Walaalaha muxsiniinta ee daafaha caalamka jooga ayuuna ka codsaday inay soo taakuleeyaan misena loo dhiso dugsigii. Cali Taliye Cabdi, warbaahinta Shabeelle, Jowhar.